kulan ugu garfeynaya hindisashiciyeedka saxaafadda soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaana nooga qayb galay wariyahan Jaamac Dibraani oo nooga diyaariyay warbixintan. Kulankan lagu gorfeynayay xeerka saxaafadda Soomaaliya ee qabyada ah oo ay qabatay hay'adda IST oo kaashanaysa hay'adda Dialogue Exchange and Development Center oo loo soo gaabiyo DXD ayaa waxa ka soo qayb galay dadka daneeya arrimaha saxaafadda Soomaalida, xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta, madax ururo saxaafadeed iyo qaar ka mid ah wariyasha magaalada Nairobi ka howlgala. Hadalladii kulankan laga jeediyay ayaa si weyn loogu naqdiyay hindisa sharciyeedka qabyada ah ee saxaafadda Soomaaliya iyo waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in laga bedelo iyo waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in lagu daro. Ama ibar xataa dibadda hadaa joogto waa sharci ku qaban doona. Dad badan baa waxay weydiinayaan ka waran websiteyada dadka wax ku qorqora ama jooga wadamada kale xeerkan ma qabanaya. Xeerkan xeer wadan degsan waaye. Haddii marka hay-adda ay sameyso dowladda ay hirgasho marka waxay gacan geysan kartaa ama inay calaaqaad la samaysato hay-adaha kale caalamiga ah in marka wadan walba aad joogto, haddii aad Sweden joogti ama aad Mareykan joogti, meel walba aad joogti, in marka dacwaddii ay meesha kugu imaan karto. Xorriyadda warbaahinta ama fikirka iyo access of information mar walba waxay ahaayeen caqabad. Waxaa kaloo weli jira waxyaala media had iyo jeer dhibaato ku aha oo ah ihaano oo dhammaan shuruucda dalka taalla federaalka iyo kuwa goboladaba. Waxaa jira shuruucdii la sameeyey 70-aadkii oo ah Benelux-ka, kuwaasoo had iyo jeer loo bandhigo kiisaska la xiriira warbaahinta. Marka waxay noqonaysaa inaan saxafiyiintu had iyo jeer mar walba aysan ku dhiirigelin waxyaalaha qaarkood inay farageliyaan ama taabtaan xitaa dastuurka hadduu u damaanad qaaday, maxaa yeelay shuruucdan gaarka ah waxay dhibaato ku tahay xitaa xuquuqaha dastuuriga oo lagu siiyey, yacni kuma fila, waayo sharcigan gaarkaa soo baxay ayaa kaa qaadaya xuquuqdaas. Dowladdu waxa ay xaq u leedahay, yacni privilege u leedahay inay saxafiyiinta mararka qaarkood ay xirto in the name of the national interest and national security. Marka waxyaalahaas in laga saaro weeyaan, dhammaan laga nadiifiyo. Warbaahintu waagii aan joognay nusqaxniga laga joogo iyo maantayto weli ujeedadeeda iyo shaqadeedu danta weyn oo laga leeyahay waa isku midkii. Waxa weeye warbaahin, waxa weeye madadaalin, waxa weeye waxa jira waxa sayniska iyo informationka iyo isbedelka iyo waxaasoo dhan in ay ka hesho oo gaarsiiso dadka, dadkuna ka qayb galo. Su-aasha yaa leh warbaahinta burhaan u magacaabay? Ma dowladdaa leh? Ma kuwa warbaahinta baamulaa leh? Mase shacabkaa leh? Waxaan rajaynayaa inay sharciga kusoo baxda tilmaanteed haddii aad leedahay. Taan fikraddiina ka dhiibataan oo baal walba aad rogtaan. Haddii aydan maanta xeerkan wax ka sheegin, hadhow waxa weeye cid ma qabsan kartid. Wuu ku hor yaallaa, fikraddaada waa la qorayaa, waa la gudbinayaa wasaaraddu. Yacni wax ka soo ay sheegtid sababta lagu martiqaadaa waxay tahay in fikraddaada laga qaato. Waxyaabo badan oo qaab daran baa ku jira, waxyaabo badan oo fiican baa ku jira. Ka fikira falanqeeya fikirkiina dhiibta, hana ka xishoonina. Cabdisalaam Salme waa la taliyay arrimaha horumarinta iyo saxaafadda. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayuu si gaara wariyaasha kulanka ugu faahfaahiyey. Hadday ahaan lahayd saxafiyiinta, dadka milkiilayaasha, dadka dhinaca sharciga ka shaqeeya iyo hay-adaha ka shaqeeya, kulan ay ka lahaayeen kulamo muddo soo socday oo khuseeya sharciga saxaafadda ee qabyada ah ama sharciga warbaahinta ee Soomaaliya ee haatan qabyada ah oo ku jira marxaladii wadatashiga ahayd. Maanta wuxuu ahaa mid ka mid a wadatashigaas, waxaana soo abaabulay hay-adda IST iyo hay-adda Dialogue Exchange and Development DXD ayaa soo abaabulay, waxaana gacan ka siiyey Media Association of Puntland oo MAB loo yaqaano, waa hay-adda warfaafinta Puntland, iyo Newswatch oo ah ururka midowga qaranka ee saxafiyiinta Soomaaliyeed. Jaamac Dibraani, Somali Channel, Nairobi.